qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo markan isku fikir noqonaya iyo doorashada oo waqtigan meel cad ay kaga soo horjeesanayaan iyo xaaladda Muqdisho oo markan cakirnaan galayso xilli laga cabsi qabo in ay ciidamada badbaado qaran Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan dagaalna laga cabsi qabo iyo farmaajo oo dhibaato weyn ay ku noqon doonto hadii ciidamada badbaado qaran ay markala Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo markan sheegay in dalka uu geli doono xaalad degdeg ah iyo doorashada Soomaaliya oo markala ka bilaabaneysa qayb ka mid ah deegaanada galmudug iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka ayaan daawadayaal idinku ugu soo gudbin doonaa iyo dagaalada laga cabsi qabo inay Muqdisho ay ka bilaabanayaan qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal warka janaalkeena xulashada aad ku daawan doontaan hadaba daawada hadii aad janaalkeena ku cusubtahay subscribe noo saaro like dhe share garee commentigaagana waa noo muhiim ee aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya siyaasiinta iyo musharaxiinta ku sugan Muqdisho ayaa wada qorshe ka dhana doorashada kadib markii ay arkeen doorashada hadda socota inay tahay mid boob ah midowga musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa hadda waxay wadaan qorshe ay ku doonayaan in gabi ahaanba madal ka madax banaan madaxweyne Farmaajo inay Muqdisho kaga dhawaaqaan iyagoona doonaya in ay madashaasi ay noqoto mid ay si gaar ah doorashada ay isbeddel kale ay ku sameeyaan madashaane ayaa qaban doonto doorasho kale oo gaar ah maadaama ay u arkaan in doorashada ay hadda ay ku socoto oo kaliya mid nabad iyo nolol musharaxiinta ayaa haatan ku sugan Muqdisho iyadoo la musharaxiin aad u fara badan ay maalmihii ugu dambeeyay ay imaanayeen magaalada tani caasimadda ay Muqdisho ilaa hadda qaabka u socoto doorashada ma ahan mid la fahmi karo waxaana ay arkeen musharaxiinta iyo xildhibaanada oo xataa loo diidaya inay doorashada ay ka qayb galaan taasi oo noqotay saameynta ugu badan ee waqtigan doorashada hore ayaa musharaxiinta maray u sameysteen madal waxaana Muqdisho ka dhacay dagaal kadib markii ciidanka badbaado qaran ay soo galeen magaalada Muqdisho taasi ayaana waxay noqotay kan ugu saameynta badan ee waqtigan jira tani ayaana ka dhigan xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho in maalinba maalinta ka dambeysa ay ka sii dareyso doorashada Soomaaliya ayaana u muuqata waqtigan mid ciriiri fara badan ay galeyso inkastoo madaxda Jubaland iyo Puntland ay qorshayaashooda ay cadcad yihiin isla markaana ay doonayaan inay waqtigan ku fikir noqdaan madaxda musharaxiinta iyagoona hadda ay rajadooda ugu weyn ay tahay sidii doorashada mar kale wajiga kale ay ugu sameyn lahaayeen Ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in dalka waqtigan uu galayo xaalad degdeg ah. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu si cad u tilmaamay in waqtigan uu dalka u galayo xaalad degdeg ah kadib markii dhibaatooyinka abaaraha ay saameen fara badan ay yeesheen. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay in dalka uu galayo xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah oo ka dhalatay abaaraha dalka ee sii baahaya kadib markii uu gudoomiye shir aan caadi ahayn ee golaha wasiirada ay ku yeesheen Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ugu baaqay ganacsatada culimada beesha caalamka qurba joogta iyo cid walba oo dadka u abuurayo saameynaha gurmadka iyo sidoo kale in mar waliba si gaar ah waqtigan loo garab istaago shacabka Soomaaliyeed. Abaartan ayaa qeyladhaan xoogan gelisay dalka meelo badan ayaana xoolihii ku laadeen todobaadyadii lasoo dhaafay dadka ayaana qaarkood ay u saaran yihiin inay dhimasho ay waqtigan ay soo wajahdo. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu tilmaamay in saameynta abaaraha ay tahay mid bulshada waqtigan loo baahan yahay in ay si gaar ah ay u garab istaagaan bulshada Soomaaliyeed waxaana uu mudane Maxamed Xuseen Roble u amray in qof waliba oo Soomaali ah loo baahan yahay in ay garab istaagto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobollada deegaanada dalka ay waqtigan abaarta saameyn fara badan ee ku yeelatay. Abaarta ayaa sanadkan waxay tahay mid dhibaato ba'an ku hayso shacabka Soomaaliyeed iyadoo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu si cad u tilmaamay in waqtigan loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed si gaar ah loo garab istaago. Abaarta ayaa waqtigan saameyntii ugu badneyd ku yeelatay qayb ka mid ah deegaanada Jubaland iyo Galmudug isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in dhaxda loo xirto isla markaana si cad loo garab istaago sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble.
ra'iisul wasaaraha Roble ayaa sidoo kale sheegay in talaabo kasto loo baahan yahay in ay shacabka Soomaaliyeed ay qaadaan isla markaana ay isku xirmaan waxana uu sheegay waxyaabaha maalayacniga ee waqtiga kan lacagaha lagu bixinayo in aan loo baahneen isla markaana waqtiga kan muhiim ay tahay in lagu bixiyo dhibaatooyinka abaaraha kala duwan ee ka jira qayb ka mid ah deegaanada dalka sidoo uu sheegay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble hadalka ra'iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyay dalka abaara saameyn fara badan ay yeesheen ee ka jireen iyadoona si cad ay u tilmaameen in waqtiga kan haadirka ah loo baahan yahay in la garab istaago shacabka Soomaaliyeed doorasho ayaa waxa markan ay ka bilaabaneysaa qayb ka mid ah deegaanada Galmudug iyadoona maamulka Galmudug ay si cad ay u sheegeen in ay waqtiga kan ay u diyaar garoobeen qayb ka mid ah deegaanada Galmudug waxaa lagu wadaa in kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka maanta lagu doorto magaalada Dhuusamareebe caasimadda maamulka Galmudug kursiga ugu saameynta badan ee waqtiga kan la dooranayo ayaa ah kursiga hoob 67 oo hadda la sheegayo inay si gaar ah tartan xoogan oo ay ku dhaxmari doonaan musharaxiin aad u fara badan iyadoo sidoo kalena beesha kursigaas iskale ay horay eedeen ugu jeedisay maamulka Galmudug asaate wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo in kursigaasi doorashadiisa ay dhacdo waqtiga kan u tartamaya Yasiin Farey hase ahaatee musharaxiinta u tartamaya kursigaasi ayaa waxay yihiin kuwa wili ku sugan Muqdisho iyadoona kursigaasi madaxweynaha maamulka Galmudug uu si cad u sheegay in doorashadiisa marnaba aysan baaqo doonin isla markaana ay dadujin doonaan arrimaha doorashooyinka ku aadan sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu markala tilmaamay in maamulkiisa talaabo kasta ay ku qaadato uu doorashada u dadajin doono isla markaana cid kasto aanan soo diiwaangelin waqtigii diiwaangelinta dhaaftayna aanan la diiwaangelin doonin sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor kadib markii hore jeneraal Tuur Yare uu kaga hadlay kursigaasi iyo saameynta uu leeyahay iyo dib u dhig in lagu sameeyo hase ahaatee uma muuqato inuu dib u dhacayo doorashada kursiga eber 67 oo deegaan doorashadiisa si gaar ah hadda beelaha dega Galmudug gaar ahaan beesha Waxaysle ay kaga soo horjeesatay in kursigaasi uu u tartamo Yasiin Farey maadaama Abdiraxmaan Tuur Yare iyo sidoo kale Cadu Cali Geyse ay ka mid yihiin musharaxiinta u tartamaya kursigaasi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa waxa uu markala sheegay in maamulkiisa waqtiga kan uu doorasho diyaar u ahayn madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa waxa uu saacad u tilmaamay in maamulkiisa doorashada waqtiga kan uu diyaar garoobay in isla markaana looga baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ee cadaaladda ay sameeyso sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane Dani iyo Axmed Madoobe ayaa ah laba shakhsi oo si gaar ah isugu xiran isla markaana si gaar ah uga soo horjeedo hana siyaasadeedka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa haddana waxay u muuqataa in ay doorashada dhankooda ay aad uga cakirantahay taasi oo saameyn badan doorashada ku yeelanayso Sayid Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamulka Puntland iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu si cad u tilmaameen in ay mar walba loo baahan yahay in cadaalad la sameeyo isla markaana ay noqoto mid si gaar ah danaha shacabka in laga fikiro ay u baahan tahay sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Jubbaland Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay yihiin labada maamul ee caqabada ugu weyn waqtiga kan doorashada Soomaaliya ku ah iyadoona madaxda maamul goboleedada dalka intooda kale ay horay u sheegeen in ay diyaar ay ka tahay doorashada hase ahaatee sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ayaasna caqabada ugu weyn waxay tahay inuusan tagi karin magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maadaama horey beelaha dega gobolka Hiiraan ay u diideen in Cali Guudlaabo uu tago magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taasi oo saameyn fara badan ku yeelatay arrimaha doorashooyinka Hirshabeelle hase ahaatee beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegeen inaysan doorashadooda aysan ku xirneyn dadka dega gobolka Hiiraan isla markaana ay diyaar u yihiin dhinaca kalena dowladda dalka Kenya ayaa waxay walaac ka muujinaysaa waqtiga kan xaaladda ka jirto dalkeeda kadib dhibaatooyinka kala duwan ee Soomaaliya ay ka wado dowladdaasi dowladda Kenya ayaa waxa lagu soo waramayaa in ay hadda ay si gaar ah ay cabasho ay kaga tahay weerarada kala duwan ee Al-Shabaab ay kaga imaanayo xilli maalmihii ugu dambeeyay dowladda Kenya musharaxiin ka tirsan midowga musharaxiinta ee lacag fara badan ay ku bixinaysay si ay u carqalado kala duwan ee dalka ay kaga abuuraan
مدحوناها كينيا أهورا كينيا تأيا هوري تاجر فربضا وشيغي إنو سين دونو قار كميدا مشارحين تو ترتم يحل كمدحوناها تاسي أو سيقار أحمد حوينا فرماجو وغو تلمامي دولة دا كينيا ميد دوني سين دباتا باعنا إيكا بورتو قداها سوماليا تاسي ونو كشيغي إنا نمر بلو دول قادنين إن قداها سوماليا ودامش شيغي فرقلين لأيكو سميسو tanina waxay ka dhigan tahay dhibaatooyinka Kenya iyo sidoo kale faragelinta qaawan ee ku heysa Soomaaliya Kenya ayaa sidoo kale waxa la sheegayaa in qayb ka mid ah deegaanada Jubaland ay dhibaatooyin kala duwan ciidamadooda ay ka wadaan taas oo noqotay saameynta ugu badan ee mararka qaar kood ay dawladda federaalka Soomaaliya ugu digeyso maadaama ciidamadeeda ay ka mid yihiin midowga Afrika AMISOM haddana waxa Kenya ay ka mid tahay wadamada sida gaarka ah dhibaatooyinka ugu haya shacabka Soomaaliyeed ee wadamadooda ku nool horay waxa dhalinyaro Soomaaliyeed loogu dhibaateeyay gudaha wadankaasi Kenya gaar ahaan caasimadda wadankaasi Nairobi iyadoona madaxweynaha wadanka Kenya uu sheegay in shakhsiyaad taageersan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gudaha wadankaasi hase ahaatee ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool wadanka Kenya ayaa horay uga cadday dhibaatooyinka kala duwan ee booliska Kenya ay ku hayaan shacabka Soomaalida ah ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi gudahana saaxiib